wasiirka gaasandhigga soomaaliya abduqaadir maxamed nuur ayaa bartiisa facebook soo dhigay qoraal ay dadka shacabka ay aada uga falceliyeen xili meedadka ciidanka dowladda soomaaliya ay daasanaayeen deegaanka bunsley ee gobolka shabeellaha hoose halkaas oo lagu dilay sarkaalkii sare oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka soomaaliya oo lagu magacaabi jiray liibaan golcaad halka tareentaa ka badanna ilaa iyo hadda lagu la-yahay nolol iyo geeritoona qoraalka uo wasiir jaamac soo dhigay dartiisa facebook ayaa u muuqday mid uu ku difaacayo xukuumadda uu ka tirsan yahay sidoo kalena uu ku mashquulay carrimaha siyaasadda meeshii laga rabay inuu xoogga saaro shaqadii loo igmaday ee wasaaradda gaashaandhigga oo dowrkeedai ku fashilantay sarkaalkii labaad oo ugu sarreeyay ciidanka xasilinta caasimadda iyo tiro kale oo badan ayaa lagu dilay weerarkii ka dhacay deegaanka bunsley ee shabeellaha hoose iyadoo dadka ka falceliyey qoraalka wasiir jaamaca ay u badnaayeen ehlada askartii ku dhimatay weerarkii ka dhacay deegaanka busley ee shabeellaha hoose xili ay baraha bulshada buuxdhaafiyeen tacsida loo dirayey sargaar liibaan golcaad iyo askartii lagu laayay deegaanka busley wasaaradda gaashaandhigga iyadoo aan tacsi iyo u dhimrin toonaa aan u dirin habeellada askartii ku dhimatay deegaanka bunsley ee shabeellaha hoose ayaa wasiir jaamac uu markaasi soo qoray qoraal mardahaan oo ku darayay madaxdii ku shiraysay magaalada garoowe qoraalka wasiir jaamac ayaa u qornaa sida tan niman kuu furi doonin yuusan kuu rarin horaa loo yidhi hadda ebirmiya wasiirka gaashaandhiga xukuumadda soomaaliya cabduqaadir maxamed nur jaamac ayaa waqtigiisa inta badan ku bixiya baraha bulshada sida facebook iyo tik tok qoraalka wasiirka ayaa waxa uu ku cabirayay dareenkiisa doodda ka taagan dhamaystarka dastuurka balse shaqada wasiir jaamac ay dowladd u xirsaartay ayaa ka baaxad weyn midda dastuurka waxaana shaqadiisii ka muuqata dayacad weyn sida ay sheegayaan dadka falanqeeyaasha dadka aragtidooda ka dhiibtay qoraalka wasiirka si gaar ah ehlada askartii ku dhimatay gobolka shabeellaha hoose ayaa ku tilmaamay mas-uuliyad aan damiir ku hagaynin kamacaashaya dhiigga dhalinyarada iyo xubin aan u qalmin inuu kursiga ku sii fadhiyo wasiir jaamac ayaa ilaahii haatan wax udurdaara kama uusan bixin fariintiisii carada badan dhalisay ee ay ka falceliyeen shacab badan oo isticmaalabalaha bulshada دولت مرحبين حسن ايا هوري لوغو ايدي يي ان هيسن وزير غاشان ديك او كوهابون لا دقالن کا كوحد الشباب شباب يو دي بوليس لكن دات کا قار ايا شيغي ان مرحبين عاسن شيغ محمود وزير جامع او كرسي او غوها يو وزير جامع ايا ناسي ادا سوكو مشغوليا لاليشا دولت دي هوري اي محمد فرماجو او يساو قيبتك اها تاس او وايدان دنبه عاشقه مدحوين حاسن شيخ محمود لكن تاس ma caawinayso soomaaliya haatan xolcisa oo u baahan aqli iyo cudud lagu samatobixiyo dibadhac weyn ayaa haysta wasaaradda gaashaandhigga wasiirka iyo taliyaha xoogga ayaa isku dhacay taasna waxay qalqalgelisay jiritaanka ciidanka xoogga dalka maadaama ciidamada qaar dagaallo qaraar ay la kulmeen halka ciidamada qaarna ay waayeen mashaaraadkoodii xaaladda siyaasadda soomaaliya ayaa ka sii daraysa maalmihii ugu dambeeyey waxaa hadallo kulul warbaahinta isku maraynaya madaxda dowladda iyo madaxdii hore ee dalka waxayna dhammaan doodahaan iyo khilaafaadka jira ka dhasheen wax kabeddelka dastuurka oo doodiisa weli ay ka socoto baarlamanka dadweynuhu waxay inta badan soo jeedinayaan ka horwejiga labaad ee dagaalka ka dhankaa al-shabaab in loo baahan yahay in la helo wasiir gaashaandheeg oo leh khibrad mas-uuliyad iyo faham uu ku akriyo xaalada dalka ahmiyaddiisuna ay tahay ciidamo taya leh haysana qalab ku filan حرد علي قليل كاب سومالي تي في مقدشو وراركا واربحي النظا ورئيسي هذا إيو فلان قيمتا كاب سومالي تي في وحاد كلا سعون كرتا براهي النبول شدع فيسبوك تويتر انستغرام تيك تاك يوتيوب أما كو صبير برتين التلغرام اي كاب سومالي تي في هادي هاد هايسو تلو أما تسالي أما دوني سينا نلو داكتو عرق تدادا